السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أضي هاي إن مانتا عشر كي وحوية ولغة إنجليزية مركا أو لو تلاقي جريد إيج مركا وحوية شابتر كأفراد وية أما عتب كأفراد وجرامر وية أما نحوة هذا بساو تقان عشر كأنو كسي قادنا إنو حوية حليرة بريس أند سيمبل بريس أند سيمبل وحوية و action دعاء أما فرل دعاء مالين والبا أما وحصون نغضة سيدا مالين والبا ساعد والبا أسبوع والبا بالكستة سنة والبا قرب والبا دور والبا صباح والبا وحيان عاسة مركا بريس ان سيمبل بانو هادر قادنا عشر كلي كوحي وحوية بريس ان سيمبل أو باسيف فويس ka isaguna wa kan oo wuxuu insha Allah aan qaadi doono mar kale laakiin hadda present simple baan u qaadanayna marka present simple hadda waan garanayna sida hore waxa uu soo aragteen waxa weeye the learning outcome baan hadda u galeena the learning outcome waxa la yiraahdaa ardayga casharka markuu barto maxaa ka dambeeya waxa ka soo baxaya ka dambeeya arday walba dadaala waxa weeye dadaalkiisa waxa uu bartay waa ka soo muuqanaya marka by the end of the year sanadka goobtu dhamaado the learner should be able to ardaygu waa inuu karti u yeeshaa ko use present and simple in speaking and writing right inuu qaybtan luqadda ah luqad walba way ka mid tahay yaani luqad ingiriiska kaliya ma present simple marka leeyahay luqad walba waa leedahay wax maalin walba dhaca hadallada wax soo noqnoqda waxay naasa waxyaabaha rumaha ah sida maxay ahayd in cadceedu inay bari ka soo baxdo galbeedna u dhacdo waxay naasa wax ka soo runa marka present simple in maalintii ardaygu karti u yeesho goortii sanadku dhamaado inuu ku hadli karaayo qoraalna ku samayn karaayo hadal qoraal ah iyo hadal muxuu ahaa toos aan inuu labada u hadli karaayo marka qodobka labaad waxa weeye markuu sanadku dhamaado ardaygu waa inuu karti u yeeshaa differentiate inuu kala garto kala qaybiyo kala saaro between the active and passive forms maxaa active iyo passive forms ka oo present simple ka qabilsan yaani waxa weeye waa inuu maartay jumladaha nooca sentence ka oo arday kala saari karaya okay number 3 number 3 use active and passive forms waa inuu isticmaalo active iyo passive forms of sentences ee jumladaha appropriately in speech ugu yaraan ama ku haboonaan hadalka and in writing ee qoraalka number 4 waxa weeye waa inuu karto u yeesho ardaygu goortu sanadku dhamaado in casharkan markuu qaato kadib develop confidence inuu yaani muujiyo kalsooni in expressing inuu wax ka sheego ama sharxo wax ka qeexo result wixii maxsuul ah soo baxa gaar ahaan science experiments right gaar ahaan science ka markay tahay science experiments yaani tijaabooyinka science ka lagu sameynayo oo kale okay ta kale waxa weeye haddaba present simple generally waxa weeye speaks wuxuu ka hadlaa present simple generally speak generally presents sida gaarka ah present simple ku sida good ama gaarba present simple ku is used okay, to indicate waxaa loogu talagalay inuu muujiyo oo ka tarjumo an action fal dhacaya that happens dhacaya qodobka eeg always mar kasta regularly si joogto ah every day maalin kasta daily maalinle normally si caadi ah generally si good usually aadaaba okay sida caadiga ah occasionally marmarka qaar sometimes mararka qaar occasionally waxa weeye mar iyana waa uu dhaca okay often sida badan rarely if neither frequently since the wachoga nowadays malmahan naturally si dabiici ah seldom iyo rarely was kumid waxa way malmar dhifa okay constantly si joogta oo isdabayaala never weligeed binaanu dhicin okay haddana yacni never marka leeyahay waxaan weligeed dhicin waa macnaha oo joogta ah laakiin sida qof muxuu ahaa yidhi oo kale anigu wuxuu ahaa canjeerada ma cuno waayo hadda weligeed baanu cuninba marka qofka intuu sii joogaba waa weligiiba canshalo cunima marka neefa saasa loo yidhi every time of a week okay macnaha waxaa weeye waqti kasta oo asbuuc ah okay every year sanad walba
once a year sanadkii mar on a week asbuuc kaliya at times mararka qaar at present haddeer oo kale present simple muxuu ku dhacayaa waxaa jira ficlo present simple oo aan ing form yani ficlo present simple ah baa waxa weeyda ayadoo hadda waqtiga la joogo dhacaya sida waa maxay haddii qof la yidhaaha look there la yidhaaha oo yidhaaha where over there do you see walle ma aragta laakiin la oran maayo are you seeing la oran maayo marka sidaa darteeda baa present simple kuna mararka qaar uga qayb qaataa at present waqti hadda la joogo xaadir ah now haddeer ah and then iyo mar kaleba or ama all time waqtiyada dhan okay marka waxa weeye present simple sidaa weeye qaabku hawsha uu qabanayo ama hadalka noocaasa we okay usage marka isticmaalka we use the simple present tense waxaan u isticmaalnaa when an action happens goorta action dhacayo baan isticmaalnaa present simple waxaan isticmaalnaa when an action happens regularly marka action uu dhacayo si isdaba yaala suppose coming to school for you is a regular you know activity or action right waxa weeye school imaatinka waxa weeye waa wax joogta waa every morning you come there right okay use haddana waxa weeye waxaan isticmaalaa for anything that happens often wax kasta oo sida badan dhaca okay waa isticmaalaa nooca kan hadalka or ama is factual waxyaabaha runta maxaa ka mid ah markaan leenahay wax anything that happens often wax dhaca inta badan dhaca oo kale maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah waxa weeye safarada qofku in badan hadduu galaayo it takes a place often right waxay waqtigaas ku dhacayaa si badan buu ku dhacaa or ama is factual waxyaabaha xaqiiqda ah runta ah maxaa ka mid ah waxyaabaha xaqiiqda ah waxaa ka mid ah yacni annagu bini aadan haddaan nahay we as human beings okay wake up early in the morning okay subax horaanu soo toosnaa and at night habeenkiina waa seexnaa waa sifaha bini aadamka lagu yaqaan so it's a fact wax saxoo jira wey sidoo kale waxaan leenahay bidis fry shimbiruhu way duulaan waa wax saxa xaqiiq meesha ka jira wey marka waxaan u adeegsanaa waxaasoo dhan waxa weeye the present simple tense luqad ahaan waxyaa waxa weeye waxa soo noqnoqda falalka hadalka qaabilsan okay qodob kale waxa weeye waxaan u isticmaalnaa oo kale the action is in general ama the action is general yacni waxyaabaha guud oo sida guud u dhacaya oo kale right waxaan kaloo isticmaalaa the action happiness all the time waqti kasta action ka dhacaya or ama habitually dabeecad ku dhacaya macnaha dabeecad haddii aan soo qaadan waxa weeye arrimahaas oo dhan waxaa ka hadla present simple tense qodobka xiga waxa weeye usageka present simple tense waxaa ka mid ah the statement is always true right xaaladuhu mar walba waxaa ka dhacaya meesha waxuu muujinayaan wax sax oo jira oo runa it is used waxaa kaloo loo isticmaalaa to describe in looga faalloodo habits dabeecadaha unchanging okay situations xaaladaha aan isbedelin general truths rumaha dhunt oo guud rumaha guud and fix it iyo waxa isagu yacni si gaara wax ku aray okay waxa weeye waxaan leenahay waxaa inoo ku xiga markaana waxa weeye use of do and does in the present simple tense right isticmaalka do iyo does luqad ahaan waxaan kaloo ku nidhaahnaa as a formal waxaan leenahay an auxiliary verb right ficil caawiye ah do does waa ficil caawiye ah so use of do and does in the present simple waxa weeye baanu haddeer eegaynaa right we use do and does waxaanu isticmaalnaa do and does to make inaan samayno questions su-aalaha present simple markay tahay su-aalaha do iyo das baan u adeegsanaa markaan samaynayna an iyo negative sentences jumladaha diidada ah iyana do and das baan u samaynaa markay su-aal tahay waxaan leenahay suppose do you go to school every day then you say yes I do okay waxaa kaloo do marka saas way dasna sidoo kale das she or he go to school das do hoos baan ku arki doonaa inaanu ka sheegno waxaanu isticmaalaa I we you they markay tahay waxaanu isticmaalaynaa do you go do I go do we go do they go right marka das tahayna waxaan isticmaalnaa the third person singular markaan leenaha oo ah qofka saddexaad oo keliya waa okay wey iyada isaga iyo iyada oo waxaan aqli lahayn oo ah he she it in the present simple right marka kuwa waxaan kale u naqaanaa hadu haddii lagu yidhaahdo do iyo das ku sheeg magac we should say formally officially we say the auxiliary verb right okay ficilka caawiyaha haddaba waxa weeye
we used to do a desk to make questions and negative sentences. Hadaba, with the present symbol, we use do and does with questions and words. Questions ku saaso salaala. Waxa kale oo jira, waxa leenahay, where do you work? Okay. Number two, where do you do? Okay. What do you do? Okay. On Saturdays. Number three, what does the teacher? When does the teacher come to school? Yo. So I show, does your child, you know, play games? Okay. For questions and negative sentences, we use do and does. Hadaba, for I, we, you, they, do is use it. Question or negative? For he, she, it, third person singular, hey, does is used for them, right? So, what is the rule of simple present tense? Sharciga ka jira simple present tense, qaanuunka ka jira muxuu yahay oo in la raaco ay tahay. Waxa weeye simple present tense rules. Shuruucdu waxa weeye for repeated or regular actions. Wax soo noqnoqda iyo wax isdaba yaala baa loo isticmaalaya. Example, I take train to the office daily. Waxaan train u raacaa maalinle ah, waan raacaa xafiiska. For facts, xaqiiqaha runta oo jira, waxyaabaha runta ah. Example, the sun rises from the east. Qorraxdu bariga ka soo baxdaa and sets to the west. Waxaan u dhacdaa galbeed. For habits, dabeecadaha. Example, I get up, waxaan soo toosaa early every day in the morning. I get up early every day in the morning. Aroran soo toosaa maalin kasta. Okay. For things that are always generally true, ama ashyaada maalinka wax kasta dhaca sida badan runta ah ama guud ahaan runta ah. Example, waxaan leenahay yana bees fly, shimbiruhu waxay u duulaan, ku duulaan in the air, hawada ayay ku duulaan shimbiruhu. Okay. Examples aan sii qaadan haddana waxa weeye, I know Hassan very well. Anigu Hassan aad baan u aqaan. He understands it. Isagu wuu fahmaa arrinta. Present simple egg isticmaalka qaabka. Yacni kuwan hoosta ka xariiqan, the underline it are present simple words. Or you use it for everyday and repeated actions. So we say, they love swimming. They love swinging in the park. Waxay jecel yihiin inay dhex joogaan park, meesha beerta. Some people, dadka qaar, do not believe, ma aaminsana, in Allah. Ma aaminsana dadka qaar. Taa micnaheedu waxa weeye, waa sifo qof leeyahay micnaha. I usually wake up, anigu sida aala waxaa soo toosaa, at 6 a.m. lixda subaxnimo. He tells stories. Isagu wuxuu sheegaa sheekooyin, but his brother, laakiin walaalkiisu, Blaze wuxuu cayaaraa football kubadda. The students practice, ardadu waxay leelinayaan calculations of math, leeliyo xagga xisaabaadka. Okay? They want to play football every day. They want. Waxay doonayaan inay cayaaraan maalin kasta. She prefers, iyadu waxay doorbidaysaa kafee inay cabto, to tea, likely, right? Micnaha, shaah intay qaadan lahayd, kafeegay doorbidaysaa sida u badan inay bay u egtay inay cabto. Okay. He goes to the library every day. Maalin kasta isagu wuxuu aadaa library-ga. We come for shopping in this market usually. Waxaan shopping u soo doonaa suuqan sida badan aadaba caadiga. We often watch sida badan waxaan daawanaa movies filimo in this central. Centerkan xaruntan baanu ku daawanaa. Okay. You always shop in that mall. Adigu hadii jeer mallkaas aad wax ka iibsataa. I help different kinds of people. Anu dad badan oo kala duwan baan caawiyaa. Okay. I like to listen to Quran nightly. Waxaan jeclahay habeen walba inaan Quran dhageysto. I do not like to quarrel or argue. Ma jecli inaan murmo oo dood badan yeesho. Ma jecli. I am a peace-loving person. Waxaan ahay qof nabadoona oo nabadda jecel. I know how to protect. Waan garanayaa sida loo mucaarado against injustice. Daacad la'aan daacadda. Micnaha against injustice. Daacad la'aan sida loo mucaarado looga hortago waa aqaan. Okay. So, he loves to travel through the world. Wuxuu jecel yahay inuu adduunku u safro dhex maro. Okay, they always play volleyball. Hadii jeer kubadda gacanta ayay cayaaraan in that field, xarada gudaheed. The boy writes, gabyaagu wuxuu qoraa romantic poems, filimo jacayl ah weekly, isbuuc walba. The writer writes
qoraal wuxuu qoraa realistic descriptions faallooyin dhabku ku hadalsan oo dhabka hadala. Do you love to listen to songs? Ma jeceshaa inaad dhegaysato heeso? Do you like to watch cricket? Ciyaarta cricket oo Mareykanka laga ciyaaro ma jeceshaa inaad daawato? I love my parents and my elder brother. Waalidkayga iyo walaalka iga weyn labada waa jeclahay. Thank you very much. Ardayahay, marka haddii Ilaah yiraahdo casharkeenna halkaasuu ku ogyahay. Inta marka dambeyn isku soo noqonayno haddii aad laydmo waxaa lagaa doonaya inaad dadaasho oo casharkaasoo dhan aad maarata barato saa u akhrido ku celceliso, waayo waxaad og tahay maahmaahda ah inay jirto the more you read the more you gain. Inta badaneed wax akhridaa waa inta badaneed guulaysataa. Marka please, waxa weeye waxaan u taaganahay inaan mustaqbalka noqono qof successful adult ah, qof weyn oo isagu dadka wax tara. Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan mahadsantihiin.